آمين. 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 walaal assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh in maanta taariikhdu waa 3 wa bisha march in 2022 in dhamaantiin baan salaamaya walaalade inta halkan ku jirta in shankaroon shu diluka bore dhamaantiin oo dhan baan salaamaya in salaanta muslimkan ugu salaamaya inik iyo umada reer jibuuti iyo umada soomaaliyeed yoomada gees ko dhanba in maanta waxaan halkan u soo galaya baaq yar oo kooban oo aan kaga hadli doono insha Allah in waxyaalaha igu soo biiray oo ka imanaya maartay maxamed kadacami iyo mahdi god ragan madaragtay dawladda jibuuti la shaqeeya yaan madaragtay isgu taagi doonaa oo madaragtay aan nila qaybsami doonaa marka dhageysi wacan in heesar baan gelinaya shar gareeya kadib heesta dabadeed yaan madaragtay aan macnayn doonaa in mahdi ibraahim god in iyo madaragtay maxamed kadacami waxyaalaha ay wadaan iyo hantidaada ay wadaan ee dawladda jibuuti ay ka dambeyso marka dhageysi wacan baan ilaahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu axmed maxamed tonton salaamu calaykum merci marka dhageysi wacan insha allah d'ici dans 5 minutes.
امين امين. walaalayaal in programka maanta dhammaantiinba waxa weeyaan waxaan isugu taagayaa in meenaasyaal badan oo telefoono badan oo la soo dirayo oo laygu meenaasinayo oo lagu leeyahay maaragtay waa lagu khaarijinayaa, waa lagu dilayaa. In Mahdi Good iyo Maxamed Kadhacami waada ceebaysay, ka saar waxaad samaysay waxaasoo dhan. Marka in walaalayaal, raggan madarat Maxamed Kadhacami iyo Mahdi Ibrahim Good waxayna garanayn Suldaan Cabdalla Dabarkaale ninka uu yahay bayna garanayn. Haddayna garanayn dibaha ugu noqdaan oo Ismaaciil Cumar Geele Sheefkooga iyo Khadra Maxamuud Odeed ha weydiiyaan kii ee Monsieur Cabdalla Dabarkaale Suldaan Cabdalla Dabarkaale kii ee waayo xaguu ka yimiday dabciisa personaliteegiisa iyo ninkaas maskaxdiisu waayo. Marka nin laga cabsiye ma yihi anugu, nin laga cabsiye ma yihi. Ilaahay uman ka cabsoodaa, bis ilaahay yaan ka cabsoodaa. Waanad ogtihiin, waanad garanaysiin ugu yaraan 12 jeer oo Ismaaciil Cumar Geele ilaa iyo Khadr ay isku dayeen inay meel walba igu kharijiyaan, meel walba. Hadday noqoto Ethiopia, xabsiga Mengistu Haile Mariam, hadday noqoto Borama, markii madaragtay waalkaa uu joogay maaragtay rag madaragtay u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geele, iyo hadday noqoto Muqdishoba oo la isku dayay 2-3 jeer, hadday noqoto Dubai, iyo hadday noqoto halkan London oo mar ay rag isku dayeen maaragtay inay baabuur ugu qaataan. Marka alxamdulillaahi rabbil caalamiin, Ilaahay ninkuu jecel yahay cadowgiisa uu ka guuleystaa. Marka ila dhegaysta cajaladan, cajaladan oo aan ka qabtay oo duulimaad aan ka duubay ninka la yaraa Mahdi Ibrahim Good, isagoo madaragtay barbarka u taagan oo life soo galay oo u soo galay fahmigii madaragtay
كهل جري موفمون دي باتريوت او لايف لو ولا داوناي او لخ بقول او قف اي داونايان كابا اني غالي مانتا وا محكمه بانكو كانينا لندن بانكا محكايان محكمه مارتان كو كو سو دغينا وان كو اشكتينينا اني محمد كدعامي وا قصر مركا wuxuu soo qoray iyo sawirkiisi iyo telefoonkiisi beeshkayga andigay halka maan dhigay oo ka arki doontiin anigu ma aragtay iskama eedeenay laakiin waxaan doonayaa inaan ila wadaago kulbo arimuhu halkay marayaan iyo sidee wax u socdaan iyo ragan ruwaayaday sameenayeen iyo qurunki iyo been abuurki oo dhan way dhamaatay way dhamaatay ummada reer Jibuuti mar dambe oo lagu ciyaarayo mar dambe oo la dhana habaabinayo ummada reer Jibuuti way taas ballan baan uga qaaday inaan mar dambe aan qurunkaas oo kale aanan deenin oonan ka aamuseyna oonan aan deenin oonan ka aamuseyn taaba maahine waxyaalo badan baa soo socda oo aan madartaan gacanta ku haynaa hadday noqoto maxamed kadacmi dalka faransiiska iyo belgium wuxuu ka sameeyay oo aan gacanta ku hayno iyo hadday noqoto mahdi ibrahim god london iyo france waxa uu ka qabto iyo waxa uu ka sameeyo iyo waxa uu ku jiro ya waan sugayaa waan sugayaa waan sugeynaa in madaragtay looyaradeedu ee london jooga inay aniga maaratay bal in igaran sultan abdulla dibarkaali waxaad facebook ku sameysay in waa maxkamad baan ku keenayna laakiin mid buunisa garanayn isaga iyo maaratay maxamed kadacmi iyo maaratay maadi god harselmo Un harcèlement téléphonique est puni d'un an de prison ferme avec plus de 15 000 euros d'amende. On nous chèque, monsieur Madrakte Madi Brengot, il y a Kadami, les harcèlements téléphoniques qui perturbent la personne ou est punissable et condamnable au niveau des tribunaux français, européens, internationaux, y compris à Londres. Et tu peux aller pour ça pour un an de prison et 15 000 euros d'amende. Parce que tu as mis en cachette. L'oyer dit nous, il y a un dossier avec les madames. Parce qu'il est de gagner ce Mahdi Ibrahim God, ou quoi à la yé, en marque ou le jury, il chèque m'houa, en fermi, n'est qu'à m'arrêter le mouvement de patriotes, mais il est de gagner. Il a eu un goût d'arrivée de gagner. A du l'air. Parce que ragaba aniga maanta imeenaysanaya oo telefoon iyo maxkamad baan ku keenaynaayo bal dhageysta markoo baad iyo marabaad in partageeyana waa weyn listka ay sameeyeen iyo qurunka ay sameeyeen iyo gudaafada ay sameeyeen oo ummada reer Jibuuti iyo duunaa inay ku ruwaydaan doonayeen way dhamaatay waliba waxay ku leeyihiin tajoor markan aan rasaas la dhacnay ninkii la dilay anaka ka dambeynay oo fruit ba ka dambeysay nin miskiina ana ka ka dambeynay ana ka dilnay ya in kuwa baa aniga imeenaysanaya oo igale maxkamad baan ku keenaynaa oo london baan maarid kugu ashkateynaynaa bal ila dhageysta insha allah ya dhageysi wacan kadib maaragtayaan isgu taagi doonaa ujeedada ay ka wataan iyo waxay ka wadaanba waa kaasi dhageysta Je vous ai dit à tout passer,
وين كامل قايا وين كامل قايا إن مهدي إبراهيم قد أو سفي عن أكل راضي ولا شك سنة فهمي لايف وموفمان دي باتريوت وفهمنا بار إيبوكريزي ولي هي جنرال فواد وفواد مانتي لحري ومانتي لحري كدبدد يا أرنتن أي دعري مركا وقدافد نمو وحاولي بعجيبة بشي دويت بشي دويت تاريخ المركة هيد بان جعلها ان مارس بان كجرنا وفيفريه فير لو 15 و 10 فيفريه فامي موفمان دي باتريوت وحو شر كل جري مهدي إبراهيم قود اي مدارة محمد كدعامي قروقو ابانيولي باري ورقة معارض كسكو شاقايا ورقة رواية دوضة life kaga war waniga neegu sheegay inagu macneeyay list ka ay soo direen oo dhanba the mantood and hein willior oo afareed oo ka shaqeeyay maratay Brussels oo umada maratay u gargaare aan jecelahay oo xumad u leeyraa kaayar ba bis simarada khalada loo soo galiyay kaayar waxaan ugu baaqayaa iskaga bax fatalintaas waxay doonayaan إن أي مدرك تي أي شقادة على إن أي كآخر بوشان أو دولة دا بلجيم إن مرت شقادة على لغا عيبيي دونا يعني أو واد أكتا شقادة كو جيرتين واشقا فيري سانسيبلا واشقا تريز امبورتونتا ومد يبلشة دا دو قبانيسي ود ومد ريجويتي وحي مدرك تي إن إميغريا وحي مدرك تي رفجيي وحي دو قبتي وان أغاي وان لصعدا وانو كوغو هم بليانا يا المدو مركب برازر frère waxan kulay sort de cette liste parce qu'ils veulent salir ta réputation et ton travail wa piège le gouvernement wa piège le gouvernement mohamed kadami bana ka dambeya iyo kabir mohamed kadami iyo madaragtay yarka yaray jooga paris e xumad makilera xumad gaba maki ragaba ku piégeyay marka iskaga baxdan koornaya c'est le conseil que je te donne en iyakuna waxay liiska u sameysteen wax kala ma aha aniga ni sheegay maxamed kadacami wuu galaya aisha daabale way galaysa abdurrahman boore wuu galaya waxaan isku hubin anigu horeen waan u sheegay abtigay in daayir ahmed faarax emerdeega wuu galaya laakiin haddana waxay soo gaadhay abdallow ha ku khaldamin abtiga ma galaayo wuu joogayaa wuu nala joogayaa halganka waan wadaynaa marka taasna bal horeba loo yiri bishuba maare torteeday man marka laakiin saniga pratiquement 90% waxaan u haystaa abtiga inuu galaayo daaf oo deed in halkaas pressure badan iyo ruwaayad badan laakiin anigu si waxaan u oranayaa abtigay daaf abtiga waa isku gelin sababtoo ah naftaadu khatar bay ku jirtaa kow adiga iyo abdurrahmaan buureba labadiinaba كدعامي نو سي با ان بروبليم كدعامي لا توجور ترافاي اسماعيل ابيك خضره مي اديكا داير احمد فرح عبتي يا مغعيسي مدركتي عبد الرحمن بوري نكا صاحبك اي كدعامي مرك اسكو كيديرو كوبدا نو دقي لبدي نابا خطر بس كجيرتي مركا هورنا وا نيغو شيغي وا نيغو علنايا هاي اسكو تغينا جبوتي ها غلينا هذيك لا نفتي نو خطر بك كجيرتا وكاس ميد كرنا شيكدا مارتي بروميسك دولده خير عدي وديبي وليف نافريانا كراندر ناسيون زونيغا ايو كوميونيتي اوروبيان كان ايو ايتوبيا ابي احمد يا صحيحة او ايتوبيا انا وي سوغل ايسا انا كنا وان سوغل اينا وحاس وا قرافات وا روايات اللي قلنا يمشاس اقول لك فري ايغا الى ايو نحرسي احمدين
احنا ديني ايجا شحم داود ايجا محمد عدويته ايجا وحا صودن ان عمر قيلي اركا وانك ولالكي ساحيبكي عيش او ملح نكي ماشا ديجي جنرال ياسين يابي الهو نحرسته يا نكي خارجيي مكابا واحد كسو بيسين وذا ملسين فرانسيسكو نمحوكو ماما les promesses n'engagent que celui qui l'écoute. Les promesses n'engagent que celui qui l'écoute. Marka anoo abtu wani gadigi wixii qonteeda iyo wixii madaragtay way aragnimadeeda iyo wixii aan arkayo ee khatar ka joogan ilaah. Marka inta aan ku soo koobaya walaal dhageysii waxa man ilaah share gareya kun jeer share gareya group kaas iyo tuugintaas umada dhigood ku ciyaar barkan wuxuu ka taagan yahay anu ragan shakhsiyad waxba kumili shakhsiyad waxba kumili laakiin midan diiday wax weeyaan iyako ismaaciil umar geele xulufala oo tuugin oo lacag qaata oo ku shaqeysta oo aan ognahay oo tuugin oo umada dheelan habaabinaya haday kaligood ciyaarayaan waxba ma laakiin arur baa la dilaya arur baa marat kasbiib kale geenaya oo buuraha badda in la geliyo la doonaya oo lagu soo dili la doonaya arur ba dhiiggoodii la cabbay oo horey loo cabbay nin baa jira oo dhiiggiisii uu cabbay maxamed kadhacami oo aan sugayno oo ayaa ilaahay ha u naxariistay maxamed jabha kete madarate avec lui au téléphone et sur le terrain oo la qabtay oo la dilay uu kacar kadhacami tellement qu'il est vraiment hypocrite uu imanaya maarata safaaradda jibuuti libérer Mohamed Jabha, libérer Mohamed Jabha. Tout ça, c'est de la pourriture. Ou un goût d'affaire, n'est-ce pas? N'est-ce qu'il y a où d'il y a? Goût de bourré gélié. Safara de Djibouti n'a aucun moudahara d'ailleurs. Belgique n'a aucun moudahara d'ailleurs. Ou les sociétés d'ailleurs Mohamed Jabha, il a un haristé. Qui est ma madre acte? En fait, il y a un joke, en fait, il y a un abbé, il y a un joke, lakin, il y a un joke, il y a un joke. oo fuad fuad isaga iyo madaratay yarkay oo ku ciyaaray oo baabiyay ee magaciisa leera maratay in barxad Cali Cudum ya iyo islaanti madaratay soo fataashay leeri maratay iyada dhibtay fuad barxad Cali Cudum yaa u geeyay in magaciisi in leetna fuad yaa u geeyay waxa u geeyay mahdi ladii isaga ugu yeeray إن برقد على العلم وماذا حو قري وانجي لايف كيس وانجي نيش هذي وانجي نيش هذي إني عدى واحد دوني سنة دقي ستين ما هذي اللي ذي دقي إستا أي دقي إستا ما هذي اللي ها دقي إستا ما هذي اللي ذي مركو إيش هذي يقول لي هاي إن كدعمي يو إيش هذي محوها برقد جورد برقد مرتي علي على العلم يك هذا تدي بي يا دقيس وكاس ومعنتي القبانة ومهدي الذي وتلفون كهلي فواد أو أوير أو كيري ورني أو إثيوبيان جوجاي محان سمياو عن فرط السنة قطعا أو فروت السنة قطعا عسمرة روايات داس إيه بين أبور كان لورا لجهورة دقيس بالواكاس ما
بالأركة مهدي الذي إنه لش غير دولة جيبوتي يبين أبورك أي وضان أو فؤاد كو كم مدرك ما صبي ضعيان بل إلى دقيست وما ذي إلى دقيست يا مهدي الذي كد عمي برخط على عدن يجروب كاسورد دقيست بالوقت وعصور ده حق لي فهمي مفهوم ده باتريوت أو كله جروب أن صباح جروب ده ديار نقطة بالرواية ده اللي وضعك Thank you.
إن رال هذا رال هذا إن شغل لي وياي فيديو جن مرتي إن أوديو جن مربان آد وهاجينا يا إن تاكسو كونا وحنودر يا مرتي أصحابتي راديو بكاء ندري راديو بكاء ندري استجا فوليم كسرق قاضي استجا وحول بمشي نيسو ديجدون إن شاء الله راديو بكاء ندري هل كابس كده جسنا تين دمن تيم مكوا ولا الواكاس قرن كواكا قدافة دواكا مهدي الذي فهمي كدعمي إن مهدي إبراهيم قاد حمد جابا مهدي حمد جابا رواية داس وايد ماتي سفني سترمني مركا دمانتي موان السلامي خير بني رجينا يا دقيسو عن شرقرية سونا دعية كدعمي إيه مهدي قادنا وأن سجايا دعوة دعية دعية عن لندن لوير دعية دعية عن وأن سجايا أنا جالس عبتيبه معلوم أنا أكسر خير بني رجينا يا.